kulan wacan daawadayaal halkaan waa soomaali life mediya ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkii naanin kugu haynana waxaa ka mid noqonaya xiisada dagaal ee ka taagan magaalada laasacaanood <muchas> garadada dhuwlbahanta oo qaaday tillaabooyin ay ciidamada somalilan kaga saarayaan gobolkaasi hadaba somalilan oo ku fashilatay dagaalkaasi iyo xilliga muuse biixi uu ciidamadiisa kala baxaya guud ahaanba deegaanada sc xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkaan nin kula wadaagi doonaa iyo kulamo xasaasiya oo ka socda magaalada garowe loogana arinsanayo xaalada magaalada laasacaanood qodobada kale ee wararkeenanin kugu haynana waxaa ka mid noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya dil loo geystay mas-uulka tir mamulka gobolka shabeella hoose hadaba wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha laga helayo dilalka halkaasi ka dhacay ayaan halkankula wadaagidoonaqoobakalewararkugn waaa kamid noqonay maamulka jubbaland oo jawaab layaabla ka bixiyey hadal dhawaana kasoo yaray madaxweynaha maamulkaasi siciid cabdulaahi deni hadaba miyuu jiraa khilaafa ka dhaxeeya siciid deni iyo hogaamiyaha maamulka jubbaland maxayse tahay tilaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulkaasi xogihii ugu dambeeyey oo kusaabsan ayaan halkaanin kula wadaagi doon mid noonya dowlada imaaraadka carabta oo duqeyntii ugu horeysay ka fulisay gudaha soomaaliya hadaba khasaare intee lag ayaa ka dhashay duqeyntan halka ay ka dhacday xoga ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa daawade muuqaalka hadu kusoo gaaro sishargre nogu soo biri qeyb ka naqo saaxiibada sida joogtadanugu xiran ee marwalba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino adigoo beyjkan falowgareysanaya wix fikirkaagana nagulaa wadaagaya qeybta hoose ee komantiga haddii aynu ku bilowno magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool waxaa ka socda dhadhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kuwaasi o ay sameynayaan ciidamada xaqu dirarka sc oo mudooyinkii ugu dambeeyay ayagoo guulo waaweyna ka sheeganayay dagaalada halkaasi ka dhacay arintan waxay ugu soo aadaysaa iyadoo dhowrkii maalina ugu dambeeyey ciidamada garaadada dhulbahanta halkaasi ku sugan ee lagu magacaabo khaatumo ay markaasi soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale gurmad aad u fara badan oo soo gaaray kuwaasi ooay sheegeen inay qayb ka qaadanayaan dagaalka adag ee ka socda laasacaanood waxaana sidoo kale xoga somalia life media ay heshay ay tilmaamayaan in ay jiraan xogo markaasi dhanka somalilan ka soo baxaya oo ku addan in muuse bixii uu go'aansaday ciidamadiisa inuu kala baxo gobolkaasi arrintan ayaana u muuqatay inay tahay mid u sahli karta ciidamada garaadada dhulbahante in ay si toosa u gaaraan furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin markaasi ciidamada somalilan gaar ahaan aagogojacada maadaama mudooyinkii ugu dambeeyey halkaasi uu ka taagnaa isqabqabsi ballaaran oo labada dhinac u dhexeeyey xaalada gobolka sool ayaa marba marka ka muuqata waxay udambeysaa inay faraha ka sii baxayso isla markaana meeshii ugu xumeed ay gaartay xilligan ayadoo garaadada dhulbahante ay tillaabooyinkii ugu dambeeyey markaasi sheegeen inay qaadayaan isla markaana guud ahaanba gobolkan ay ka xoreynayaan ciidamada somalilangaarahaanw musa biixi ka amar kaati ee markaasi ku sugan furimaha dagaalka si kastaba ha ahaatee garaadada dhulbahantey ayaa arrintooda waxaay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan magaalada muqdisho ay dib kaga laabteen o o xubnihii ku sugnaa kuwaasi oo la sheegay dowladda soomaaliya inay markaasi si aada kaga waayeen waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo sidoo kale dadaallo kala duwan oo ay doonayeen markaasi inay ku bixiyeen dhanka dagaalkan in laga taageero isla markaana ay guul ka gaaraan maadaama muuse biixi cabdi asaga dacwad lagu soo ogay isla markaana ay sidoo kale jaanis badan helayan si dagaalkuna sidii hore kaga bedelnaado ay markaasi doonayaan inay dejiyaan istaraatiijiyad iyo xaalad cusub waxaana la fahamsan yahay sidoo kale maamulka puntland inuu garab ku siinayo garaadada dhulbahanta maadaama magaalada garowe lagu arkaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gudoomiyihii golaha wakiilada somalilan ee xilka iska casilay kaasi oo dagaalka laasacanood si toosa ugu oloolaynaya markaani waxaana meel xasaasiya maraya qorshaha kabixitaanka ciidanka maamulka somalilan ee gobolkaasi ayadoo la filan karo wixii hadda kadambeeya jawi iyo a nabadeed inuu geli doono gobolkaasi oo marti gelinaya afartii bilood ee lasoo dhaafay dagaalada qarar ee u dhexeeya ciidamada milatariga asanam iyo sidoo kale kuwa garaadada beesha dhulbahante wagaag daawadyl waxaad la socotaan wararka somaalia live media qaybihii hore warka ayaa daawaneysa markaana haddii aan egno wararka naga soo gaaraya gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegaya in gobolkaasi lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arimaha bulshada maamulka degmada waloweyn oo lagu magacaabaya haashi maxamed ena shareere ila wareedyo lagu kalasoon yahay oo somaalia life media la xiriirtay ayaa waxaaynoo xaqiijiyeen in gudoomiyaha n xalay saqdhexe ay kooxa hubeysan ku dileen dowlada n lagu magacaabo n buulaxaashi oo ku taala duleedka degmada wallaweyn ee gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha markaasi lagala degay gaari uu la socday oo markaasi ka baxay magaalada muqdisho islamarkaana lageeyey bannaanka magaalada halkaasi oo lagu qaarajiyey heelada marxuumka ayaa shaaciyey inay dilkaana u dhacay abaara toddobadii habeennimo saq dhexe ee isla markaana uu ahaa shirqool la doonaya in gudoomiyaha lagu dilay sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxaa goobta uu falku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowlada soomaaliya guddoomiyaha halkaasi ka soo qaaday ayagoo la giya magaalada wallaweyn ee gobolka shabella hoose ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen howlgal kooban oo ay ku baadigobayaan raggii ka dambeeya dilkaasi balse ma jirto ilaa iyo hadda wax cida oo ka hadlay arintan isla markaana gacanta lagu soo dhigay loona soo qabtay ena weerarkaasi iyo sidoo kale markaasi sirqoolka la sheegay in lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arimaha bulshada degmada wallaweyn ilaa iyo hadda sidoo kale lama garanayo haybta shaqhsiyaadka ndila geysta oo goobta isaga baxsaday iyo sababta rasmiga ee markaasi loo diray guddoomiye haashi maxamed shareere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose degmadan ayaana waxaa marar badan ku soo laalaabtay eena muran asalka ku haya maamulka iyo sidoo kale dagaal beeleedyo kuwaasi oo saameyn ku yeeshay horumarkii degmadaasi waxaana deegmada walloweyn ee gobolka shabelle hoose la sheegay maamulka koonfur galbeed soomaaliya inuu ka qaadanayo tilaabooyinkii ugu dambeeyey markaasi la doonayo amniga deegaankan in <imitation> lagu xaqiijiyay si looga hortago falalka amni darre ee soo laalaabanaya maramarka ka dambaysa وهكذا دا وذي الواحة دا سعطان ورارك سومالي لايف ميديا مركان خديان اقنو مدح مامول كبتلان سعيد عبد الله دني ايا ورر سياسي دا كافكا وحو كوغا دا مدح دا كاتر سانا مامول كبتلان ايا دو چواب داك داك حيار مسوليين مامول كاسي مامول كبتلان ايا سيا دا كاكا چواب اي هاد الدوان كاسو ياري مدح دولة دولت كبتلان سعيد عبد الله دني كاسي ومر كاسي لشاقي انو اساقو قبل كنقاد وكوشاقي انو مر كاسي لقو مامول a raallikan dadkaasi loona baahan yahay axmed madoobe inuu ka fiirsada tilaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha puntland siciid cabdulahi deni ayaa sheegay ina walwal ay ku hayso xaalada gobolkaasi gaar ahaana xiisada markaasi la doonayo in ay kaga sii darta halkaasi maadaama siyaasiyiin iyo shaqhsiyaad kale oo markaasi ayagu dadka deegaanka lagu qasbaya ay qaadayaanna tillaabooyin lagu marin habaabinayo xasilooni darana horseedi kara waxa uu sheegay siciid cabdulaahi dene inu loo baahan yahay maamulka axmed madoobeiu ka waantoobo dhibaatooyinka iyo sidoo kale tilaabooyinka kale uu qaadayo siciid cabdulaahi deni waxau nasiib darro weyn ku tilmaamay in dadka gado markaasi lagu cabiriyo waxaysan rabin waxayna markaasi uu soo jeediyey in jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran laga sameeyo ee isla markaana xiisadda ka taagan gobolkaasi aanu markaasi xabad iyo caburin aan loo bedelin lagana fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya cusmaan xaaji nuur oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka maamulka cusub ee gobolka gado ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha jubbaland ayaa markaasi hadalka ka soo yaray siciid cabdulaahi dene ku sheegay mid taageero uu kaga raadsanaya shacabka gobolka gado isla markaana uu doonaya xaaladda inuu kaga sii daro sidoo kale waxa uu sheegay in reergedo aysan markaasi ka jirin wax dhibaato a isla markaana madaxda xukunto ay markaasi ayagu qaadanayaan tilaabooyinka ku habboon waxa sidoo kale maamulka cusub ee gobolka gado ay u muuqdaan inay iska difaacayaan eedeymaha iyo dhaleeceymaha culusee kaga imanaya dhinacyada siyaasiyiinta ee markaasi ayagu kasoo horjeeda aragtida markaasi hogaamiyaha maamulka jubbaland axmed madoobe isagu tilaabooyinuu ku fashilmay qaaday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ayadoo maamulkiisa cusubna weli uu ka arrimin laayahay gobolka gedo arrintan ayaana imaanaysa xilli xiisadda gobolka gedo ay mar kale cirka isku sii sharaertay kadib markii axmed medoobe maamulka cusub uuu magacaabay gobolkaasi ayadoo oo markaasi weli wax xalah aan laga gaarin khilaafka halkaasi ka taagan sidoo kalena dowladda soomaaliya aysan weli si toosa kaga hadlin dad todobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii magaalada garbaharey laga soo celiyey diyaarad ay la socdeen guddoomiyaha cusub ee markaasi dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka hoos shaqaynaya maxaana siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka gadaba ay si toosa ayagu u caddaeyeen mowqifkooda ku aadan arrintan iyo tilaabooyinka ku habboon ee markaasi la doonaya in la qaado waagaag daawadyael waxaad la socotaano wararka somaaliya life midia markaana haddii <muchas> aan egno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradeeda oo markaasi ka dhacay deegaano dhaco xadka u dhexeeya gobolada galgaduusiya shabeellaha dhexe oo markaasi ka kala tirsan dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle duqeyntan oo ahayda mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka iskutaga imaaraadka carabta waana markii ugu horreysay oo taasi lagu bartilmaameedsada goobo la sheegay inay ku sugayeen xubnakatr al-shabaab deegaanada markaasi ay duqeymahana ka dhaceena waxaa ka mid a sabansabley iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhexeeya labada gobol ee shabeellaha dhexe iyo sidoo kale galgaduud waxaana sidoo kale ka mida deegaan si lagu magacaabo cali axmed iyo sidoo kale deegaanka budbud halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan al-shabaab qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana laga soo xigtay markaasi inay arkayaan diyaarado aana weli markaasi lagu arag soomaaliya kuwaasi oo duliha haabaya aagga degmada galcad iyo sidoo kale deegaannada kale ee xadka ah u n dhexeeya labada maamul ee hirshabeelle iyo galmudug diyaaradahan ayaa saacado badan waxay markaasi duqeymo la sheegay in ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha soomaaliya waxaana la sheegay in laga leeyahay waddanka iskutaga imaaraadka carabta guud ahaan daawadeel wararka ad kala socoteen somaaliya life media waa nageyntaas daawade muuqaalkan haduugu soo gaara siisheer gare nagu soo biri qayb ka noqon saaxiibbada sida joogtada nugu xiran ee marwalba ele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna mahadsanadin